maanta waxaan halka ka cadeynayaa ururka barwaaqo ilaa hadda waxaanan insha Allah rajaynaynaa ururka koobaad ee xisbinimo ku guuleystay inuu noqdo insha Allah u diyaar galoobaan isku soo bax qurux badan iyo tartan xalaala kadib markii komishanka doorashooyinka soo saaray jadwalka doorashada ee xisbiyada iyo ururada dalka waxa maanta sabtida daafuri doona ololaha doorashada urur siyaasadeedka barwaaqo mas'uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee ururka barwaaqo oo kulan warbaahineed maanta ku qabtay magaalada Buurama ayaa bulshada kala duwan ee Soomaaliland iyo gobolada Awdil iyo Salal u diray inay muujiyaan cududooda taageero ee u hayaan ururka soona bandhigan taageerada buuxda ee u qaban ururka barwaaqo barbilowgii waxa goobtaasi ka hadlay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee ururka barwaaqo waxayna fariin u direen shacabka fariinteedu maanta halkan waxay tahay in dhammaanba taageerayaasha ururka barwaaqo ay u diyaar galoobaan isku soo baxaas oo ay ku muujiyaan taageeradooda iyo cududooda sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa dardaaranna u soo jeedinayaa dhammaanba taageerayaasha urur siyaasadeed barwaaqo oo aan leeyahay in ay anshaxa iyo amniga ay ilaaliyaan hadallada cunfiga iyo wax kasta oo waxyeeli kara in markaa ay ka waantoobaan ama iska ilaaliyaan oo ay markaa maxay hayday u diyaar galoobaan isku soo bax qurux badan iyo tartan xalaala sidoo kale waxaan farayaa ama ka codsanayaa dhammaanba taageerayaasha urur siyaasadeedka barwaaqo inay la shaqeeyaan guddiyada gobollada iyo dhammaanba degmooyinka markaa baaqaan u dirayo dhammaan shacabweynaha Soomaaliland gaar ahaan inta ku dhaqan gobolka Salal oo anigu ugu magacaabanahay guddoomiyihii gobolka waxaan leeyahay 19ka bisha cududeena ururka barwaaqo haynu muujino taageerayaasha degmada Buurama gaar ahaan waxaan rajaynayaa in xafiisyadeena ka diyaar galowdaan inaynu insha Allahu ta'ala muujino cududeena si aynu ma aragtaanay maadaama gobolku maadaama urur siyaasadeedka barwaaqo ugu dhashay gobolka Awdal ayna mataliyaan daayir siyaasiyiin daayira waxaan leeyahay haweenweynaha gaar ahaan waliba gobolkan aan dhex joogno ee Awdal afarta xaafadeed degmo Sheekh Cali, Sheekh Axmed Salaan, Sheekh Makaahil iyo Sheekh Ismaanba waxaan leeyahay dacwadudina inaad halka ka muujisaan ayaan doonaynaa dhisno ururka barwaaqo kana soo dhigno xisbi dee urur baad yaad u baahnaydeen had idinku iska leedihiin waxaan idin leeyahay ree Awdalo ururku waa ururkiinii dad baad noo keenay nimankaa noo keenay horta waan mahadcelinaa Ilaahay khayrasiyo waxay odayaasheedii hore 2-3 sano ay garan waayeen bay maanta garteen warwadaalahay o maanta wax leeyay maanta wixii aad u baahnaydeen baad yimi maanta cid alle cid wax nagaysataa ma jirto fartiinu maanta ku jiraa wixii aad raadinayseen irtana waxa looga baahan yahay 19ka bisha insha Allah ururka waa maalinkii loo asteeyey in maxaan kula kambeynka uu baxo magaalooyinka marka dhalinyarta gobolka Awdal waxa looga baahanyahay gobolka Awdal iyo Salal inay isku soo bax eeda sameeyaan 19ka sano ee soo socdana aynu rabno inaynu dalka Soomaaliland wax ka goyno waxaa laynaga rabaa inaynu muujino oo aynu taageerayaasheennu gobolka Awdal dhammaantii tuulo kasta degmo kasta iyo magaalada Buurama oo 4 degmo ay ka kooban tahay inaynu ka soo baxno oo aynu cududeenna muujino ururka barwaaqo waa urur dhalinyaro ah oo dhalinyaro iska leedahay dhalinyarada haween iyo dhalinyaro iska leeyihiin waxaanan insha Allah rajaynaynaa ururka koobaad ee xisbinimo ku guuleystay inuu noqdo insha Allah waxaan halkan baaqaar uga dirayaa bulshada gobolka Salal waxaan leeyahay insha Allah annagu niyibanayaa waa inaan muujinaa in gobolka Salal oo ururka barwaaqo uu ka yahay kaalinta koowaad waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhalinyarada iyo haweenka taageerayaasha u ah ururka barwaaqo ee jooga gobolada Awdil iyo Salal dhammaantood war waxaan leeyahay barwaaqo ku soo dhawaada barwaaqo waxay u furan tahay dhalinyaro iyo haween idinka iskale waxaan rajaynaynaa insha Allah maalinta 19ka inaan cududeena ku muujino gabagabadii guddoomiye ku xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka barwaaqo Aadan Xasan Mataan ayaa bulshada ugu baaqay inay markan codkooga ugu heeliyaan ururka barwaaqo siyaasiga ee nagu soo noqnoqonaysa waxay ahayd
وار ياد لليدهين كوليشن أما إسكاش سياسية حزبية ده لبضة مارت وليبا رايفة لسكا ودان يوكل بية ما أنت وحن لك كعدين يا أورك برواقو إلا هذا إنو سياسة ده كي يهي دح دحاد إن آنو وح مارت كوليشن أما قعن سارة أو ناس حابته وأوينه كتر تبع زي ما دعته إذا من ذلنا الحين، لكن مركا اعتماده وقت جيدة، هي جور تيدا، ويسكع دان دون تا، تاسوا فرينت السياسي كا، هي عند ضد بدن، أو درى نكح قبي، نبرواق وحاجي كتير سنتها هاي أنا ربعي نالو عدايو، إن بروق ده ده حاط هاي، أرينت الله بعد ربعي نالو كقدر فرينت الله بعد حوي، شعب كريا أو ضل يرهي سلبا ربع فرينت نالو ديرو. لبيو صدنا صندوق واحد كشيء واحد كبار تيكو عند عوني سين وحنو بحنا سامي قيبسي سامي قيبسي أضاف فردي فرت هذا كجرا مير فكما دورنيس ما أنت قبل كوا حيالا بقول يسديت تكون عد بحيالا حزب واحد صوص هاري كريا وبقول كل عد هاي سيرسن حزب واحد ورجرتي هادوبي أور ليمه هيسين ليلة ما هلين دوبر داي هلي ريا وضلو هدو ها اورنينا حسبي هذا قارك وحبكم عليهن عمر محمد عمر تلفزيون كوريال مقالة زي بورما